الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد وحي نكبر أبينا آية أفر يصدا سورة الحجر قصة إن كل حجر نوحي قصة النبي آدم عليه السلام إيو وحي سوك المري على ودى بهد أبا عدوك كياس الكوها وإبليسة wixii soo kala maray ayayna hore u soo arkaynay wuxuu darisku inoogu joogay iyadoo Ibliis uu faanay Ilaahay hortiisa wuxuu faanayaa Aadam Nabi Aadam alayhi salaam waxaanu tilmaamayaa inaan u sujuudaynin maadaama uu ka fadli badan yahay aan waynagii soo niri بشر كلها قلوا دحية الله هذا صدح ذبح قصدة كوا ذا شيئين ملاك الشياطين تيجين سجى شو ذاك هلا من آدم كينني أما عنصر كينن بشر جاهه سمايسان إلهي وسماه سبحانه وتعالى وحى إنك كوابنا لبا خلقه أما لبا مخلوق أيه سقطرنا أما أبوركينو لغا قيبات بسيكو جراه عنصر كسوة جيدة عالم كهوسية للك إيا عنصر كسوة جيدة عالم كسرى شرف تبادن لغا دبا آيات وكمو قنية إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مصنون وقيبتين للك كسوة جيدة يعيدة قيبت اللباد من العالم العلوي عالم كسرك سوجت أنا وحوي فإذا ونفخت فيه من روحي مركا ليس الإنسان هذا الغلاف فقط بل معه الروح وروح راسين أي شركة سين كقابلني إن عالم كرك سوجت من عالم قاصر سورة المؤمنون هذا إذا مق دفلح إلهي بك ورمي سبحانه وتعالى مرحلة ذها أمري قفك إن لغا أبوري مركهر نطفة مضغة علاقة لفيه لبكي ساري فكسونا العظام لحما قيبت الدنبيل هاي وحوري ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم انت أبورك ولما ذي تشيركو أنشأناه خلقا آخر أبور كلان عريني وروح لاي لعضا مركا عمل كينا اللي يقوها طبعا وحلق دم إيا الروح له إيا تشرك روح دون عالم كوري وضا روح تشركنا ماشي وكسو تشيدا يوستك حدا إيا نولكنا أيو وضا مركا هدي إيا تشير قف دين إلهي إيا إيمان إيا عمل صالحة إيا عبادة وبضيو روح دي بوهي لي شرفت بضني وأصبحت نفسه اللوامة هدي قفكي وعمل كي حما إليتي يباهيه نفتيس درقين تودا سيدا إلهي وكسو يدي نمك قال دا عنا إيا عبيد إيا همد إيا وحاسون هدو قفكي وضنا ووح ما انت قال إيا إيمان لاوي والاي وحو إيهي لي عنصر كي أرضي أها فأصبحت نفسه أمارة بالصوت إن النفس لأمارة بسوء. إذن وحلوب هاي هي قفكم مربها لكم مرايا. مركا وحكمة هاي أسرار تأوجي هاي نفتي سوقي ما يساري كرايا. كل بحق أوك عبدنا أو إرتبو قرنايا. مرينو فشل ما يبو قرنايا مرنينو قول يستبو قرنايا. مرو فرحيا. مرنو مروجي سيني. لنفتي سوقي ما يكرايا. قفكم هاتو قرنايا. أن أنت أسرارها أبوركيس أيها وحكو حيرانا
haddii kalena wuxuu noqonayaa kuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka munaafiqa ama gaalka ah ximaarkoo kale uu la mid yahay, ama bahalkan la yidhaha dameerka. Dameerka had iyo jeer kolka la doonayo in la joojiyo waa la xidhaa, waa la dabraa, marna waa la sii daayaa. Markaa nabigu waxa uu yidhi dameerku ma garanayo kolkii la dabray waxa lagu dabray, marka la furana wuu dinaahiyaa oo wuu qayliyaa, ma garanaya waxa loo sii daayay. Marka xaaladda qofka aan iimaan laawahay waa nooca taas waa mid weeye. Ilaahay baa haddaba subxaana halkan waxa uu canaantay, waxaa hadlay markaa Ibliis soo aragnay hadalkiisii, Ilaahay baa la hadlay. Qaala markaa Rabbi waxa uu yidhi fakhruj minhaa, jannada ka bax, samada ka bax, malaa'igta ka bax, saddexdaba waa lagu macneeyay. Fainaka rajiim, innaka marjuum, mallacuun baad, wa ina calayka lacna, nacdal baa dushaal ah, ilaa yowmi diin, ilaa maalinka qiyaamaha. Qaala wuxuu yidhi rabbi ilaahaygiio faandirnii ii kaadiyo ay dib dhig, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinka khalqiga lasoo nooleynay lasoo saarayo, bacagta ay dhigo intaa ay kaadi. Qaala ilaahay wuxuu yidhi fainaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinayaad ka mid tahay, ilaa yowmi lwaqti, maalinka waqtiga almacluumi ee la yaqaan, waqtiga macluumka ah ee la yaqaano ilaa maalinkiisa laga gaadhayo. Marka halkaa waxa aad ka arkaysaa hadduu ka soo horjeedsado makhluuqa ilaahay uu abuuray jiniyensiba, ilaahaysi hadduu ka soo jeedsado, ka soo horjeedsado, abaalkiisu waa kaa inuu ilaahay eriyo iyo nacdal dusha looga tuuro. Macnaha dadka abtirsiimo iyo ehelnimo makhluuqa iyo ilaahay kama dhexayso, waxaa ka dhexaysa addoonnimo. Arrintaa in aad loo fahmaa baa muhiima. Dad iska subbaraho mar walba aan macsiya iyo gaftoona waxba u dhimayn, taasi ma jirto. Waatay ku fashilmeen reer banu Israa'iil. Qur'aanka waynu aragnay reer banu Israa'iil iyadoo ilaahay u tilmaamay mararka qaarkood inuu doortay alal caalamiin, caalamiintoo dhan uu ka doortay, haddana nacdal bay ku dambeeyeen. Markaa hore la doortayna way hagaagsanaayeen, way miir qabeen, markan dambe la nacdalayna dad waashay bay noqdeen oo diin la'aan la waashay. lucina aladiina kafaruu min bani israaiil calaa lisaani daawuuda wa ciisa bni maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu ila akhir laayaat. Waxaasoo balaaya bay sameen, nacdal bay mutaysa ummaddeenna nabi maxamed ku abtirsanaysa calayhi salaatu wasalaam. Inta aynu ilaahay u dhowna aynu raalli gelinayno ummad isaga ka agdhow ammaanan baynu nahay. Marka laakiin ilaahay laga durko, ilaahay kana reer hebelahiyo, kana jinsiyad hebelahiyo maya. Sidaasaa dabeedna nacdashaa ilaahay dusha uga tuuray ilaa maalinka laysabaal marinayo. Wuxuu markaa Ibliis haada maleeg ilaahay ma dafirsana. Waxaa la odhan karaa waxaba kasii shisheeya qaybo ka mid a bani aadamka ama qaybo ka mid a basharka way ka shisheeyaan Ibliis. Isagu waabuu soo taagay, wuxuu leeyahay rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuun, ilaahaygii baabuu leeyahay. Qaar ilaahay diiday ba yidhi soo maba jiraba, way badan yihiin dee bani aadamkeenna ka tirsanoo soo taagan oo ilaahayba ka murmaya, sida nimanka mulxidiinta la yidhaha iyo shuuciyiinta isagu. Laakiin waxaabu leeyahy rabbi nacdashan uu qaat oo xambaaray, laakiin haddana ilaahay rabbinimadiisii ma diidanaa. Marka dee gaal wuu yahay, ee qaar kaba sii xunbaaba jirayn leen ilaa maalinka lasoo saarayo. Ninkii wuxuu arkay inuu halaagsanay, laakiin wuxuu doonayaa huuga cid u sudho, birtiisa cid u soo sudho, waawrkiisa ku xidhiidhiyo uu dee wuxuun galaafto. Haat qofka had iyo jeer xaasidka la yidhaahdo ama daqiinka ee naxligu buuxiyey, haddii dhibaata ay ku timaado, ma jecla dadku inuu dhibaatadiisa ka madax bannaanaado. Wuxuu ka duulayaa haddii aad jabto in la jabo, in la wada jabo ma jecesho. Markaasu dabeedna isku daya inuu kaxaysto, bal wuxuu weel banaysanayaa markan uu leeyahay ilaa yowmi yubcathuun, ilaa bal inta lasoo saarayo dadka ii kaadi, inuu wax badan kaxayn karo basharka bani aadamka, inuu wax badan lumin karo. Ilaahayna dee lagama hoos tuso ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay qowl iyo ficil toona, makhluuq yaroo liito uu abuuray oo maskaxda uu ku fikiraya isagu rabbi uu siiyey, ilaahay kama hoos tuso. Culamaa tafsiir waa ku idhahda waxaa laga yaabaa markan uu lahaa ilaa yowmi yubcathuun, wuxuu u jeeday inuu waqtiga sii dheeraysto, bal haddii barkan hore uu ogaado loo sheegay in la dhimanayo, dhimashada hore inuu ka siibto, suurta hore lagu dhimanayo inuu ka siibto ta dambe. Ilaahayna waxa uu yidhi waa ilaa yowmi lwaqti almacluum, ilaa maalinka la yaqaano. Waa dee waqtiga had iyo jeer
dadku u dhimanayo, khalqigu u dhimanayo, jinniyadu markaasuma israacay. Marka uu dambaxay, marka cadaawadiisii uu cadaystay, iclaamkiisii warbaahintiisii uu geliyay Ibliisku, mabuu qarayninba. Kuwa dad kale waxbaabay soo malmaluqaanay, soo qariyaane Ibliis laciin cadaawadiisii halkaasay ku qorantay, Ilaahay baa inooga warramay. قال وحول إبليس ربي إلهي يو بما أغويتني لومنت آد إلوميسي سببتين لأقعدن لهم لأزينن لهم في الأرض لأزينن لهم وحا أن أقرحن دونا في الأرض دولك ولأغوينهم وأن أنبن دونا أجمعين إيقعدن إلا عبادك أضومها أغمو يعني أضومها صميهم كمي ذا المبني هذا المخلصين إلا صافي إلا الهفتر هذه سي هذا قال إلى هيوحول هذا كاس صراط كدوية علي مستقيم مستقيم طوسا علي إلي حق يقصص على الطومة هيقا صومرية إن عبادي الطومة هيقا بولا هيد ليس لك عليهم دش ليس لك كوما سنان عليهم دش هذا السلطان وحاوده لمن كا كوما قوليسا كرت الطومة ها إلا من اتبعك من الغاوين لكن من اتبعك عدك الرعضاء من الغاوين كوا أنبضايا دي كوا كحيس وإن جهنم نار جهنم الله إلا لما وعدوهم أجمعين وهل كان أوي أبوهي سيدو دين لها سبعة أبواب وحيلا ذهي نار جهنم تهدب الباب لكل باب الباب والبوحة أصغنا ذي جزء مقسوم غيب عيمان ومنهم كم ذب لآدمك qayb ay iman baa ku xaroon doonta taana waan balan qaaday ilaahay wuu algaasa bal ininka ilaahay hortiisa intu istaagay ka dhaartay waxa uu dhaaranayaana adoomihi ilaahay uu abuuray ah bal ka war ilaahay bay noo goor bixiyay subhanahu wa ta'ala macna aadaw marka la yiraado digniinta laga siinayo waxa ay ku xidhan tahay cida kolba ku siinaysa ayay ku xidhan tahay marka ilaahay baa day noo waramay xaqiiqadiisa أصل المشكلة مشكلة كستها أصل كذا مال كستها كسر أرتي سيكو أروريس بما أغويتني مرها تضاني قيل له مسي أنا وحنا قلا فمي إدلا يستاجي مايو شق ذا إذا يهول قل كايجو وحنو تاجنا هاي إن أنكو قوستا كون سبب تو ذا نعدت شكو مطيست إلهي إهانوني مالها إلهي وحر جاهو كلا كم سجيو كلجين عدلا قلا يو مبلن قاضيو لكن تاسوق قاض siyaabaha wuxuu luminayo ayuu halkan tilmaamay shaqooyinkiisa uu muhiimsan labada arrimood baa uu dhaarta ku daray law zayinanna lahum fil ard walaw qiyanna ma ajma'in adiga jeer markaa wax luminayo tazin ana tazin al qabih wa tazin al su' wa tazin al batil wa tazin al ma'asi wa haaran ho la qurxiyo labada in hore uu soo niri fidrada iyo abuurka caadiga ah ee qofku basharka ah uu leeyahay uu diidayaa shayga macsiyada iyo dambiga uu diidayaa marka si uu shaydaanku ugu riixi karo waa inuu qurxiyaa waa inuu xayeysiyaa waa inuu rinji mariyaa waa inuu dhalaaliyaa qof taana mar hore inuu soo tilmaanay sababaha uu u maray iyo madaaxisha meelaha uu ka soo galo qofka marka baadalkan uu qurxinayo marka tazin wax kasta oo xuniba qofka uu la qurux badan yahay sida waa arin lagu garto macsiyada macsiyada waxa lagu gartaa oo adiguba mufti aad ka noqon kartaa shayga dambiga ah marka horena uu kula qurux badan yahay marka uu dhacana fartu qofku dhexda ka qariina oo uu ka murugoodaa dadka kasoo qaaday ninka dil oo kale kolkor uu la qurux badan yahay nin fariid oo gees iyo arsada noqob uu leeblaysku dabad uu ka wadaa laakiin markaasay meelina qaadi waayaysa firdhad buu bilaabaya khamrigii saas oo kale markuu qofku soo miirsado sinadii saas oo kale qofku kolka uu waxaas ka dhaco ayuu dabeetana baa la daymoonaya kolkaas uu xumaanta ka cagataalaynaya kolkaas uu warwaraya waa inta kolayba dee dabiirkiisii nool yahay sidaa daraaddeed falka aad samaysay haddaad xalaal iyo xaaraan ka shakidaa talo talo kori ma xalaal waa mise waa xaaraan caaqibadiisa eeg xidhibtiisa dambe eeg hadiyo jeer balwadaha dadku waa kuwa yidhaahda marka hore ee qofkan balwada leh marka hore waxaan ubaadi doonayno aad baan ula dhacsanahay oo hamuun baan u leenay horta ma la gaadhaan baan leenay laakiin marka dambe qofkaasi uu gaadho inuu findhicisho ama uu marqaamo ee meelaha uu fadhiyo ee uu fikruu warwaro ayuu leeyahay warbalaada maxaa kuu geeyay ruuxbaaska waa dee intaasoo nin oo ka gabayaa wuxuu leeyahay marka horena hamuun baan u leenay marka dambena waxaan leeyahay aroorta ha ku noqonin
هذا يدل وحي أنت سكت سنة سنة نوح أنا حلال هاي نو أنا هجاك سنين أما شيء جا ضاع هذا شيء جا حلاشة شيء جا قيمها بدن مركا لما يسترتاب على كفرحة للصائم فرحتان يفرحهما عند فطر وعند لقاء ربي لا سوى يوم عبادة ولا بوح لا ذا هاي يشيء ولا حلال بوح لا يهاي مركا لما يسترتو إن أتكفرحة ذا أتكفرحة مرك التزين كاساي نوغي تزين كاسوامد ولو غينهم اجمعين هنكي سهلك تاغني وا كابليس حبا كلا ريبي ما يقولانو انت يا رد متتك اه الهه او كسو هدو مخلصين تلا يرا الى عبادك منهم المخلصين اي قوسك كو قبصد حق مو يعني ميل ان مر لا اه كو سو داين سو تلمان يغ قدغودا وير كو هيا انو يرا ان مركو كري كري وا انو ددك كو سو كعيو ددك iyo junudiis inuu ku soo kiciyo nashuushadii lagu soo afuufo kuwaasoo yana weerarkaasi ku maqan yahay kaliya aan si fiican uga harin mooyaane walaa ugu weynahum ajma'in hankii soo ka inaanu halka u weynaa uga bilaabaa inuu gaalnimo ah dadka u badan inuu ka haystaabo isku daya inaguna halka u adag baynu halka ugu qiimaha badan baynu qofka markaynu tarbiyeynayna geeyneyna tarbiyadiisa tawxiidka qura loogu eegayn maayo faralka inuu guto qura ugu eekayn mayna qofka laakiin wixii waajibaad inuu guto sunnayaashana inuu badiyo waliba laasimo waliba caadeysto waliba ku celceliyo oo aad u farabadiyo oo darasif badan iyo kayd badan qofka yeesho la weerarkana ku soo maqalay marka qofka la tarbiyeynay halkaas la gaarsiinay halkuu isoo ka bilaabay cagsigeeda kale ولو زينن لهم في الارض لول كانوا قرحين دونا علماء التفسير القدامى علماء هذا التفسير كما قال هذه الشرح ايات الشرحيا waxay oran jireen sida uu dhulka ugu qurxinaya waxa weeye macsiyada iyo haaraanta iyo wixii dambi ah ee ilaahay u diidan yahay ee dhulka dhaxdiisa ah ayuu qurxinaya laadiya jaruuhan dadku meeshu ka hawlgalayo badana waa dhulka samadii ee hawada toona ma ahe waa dhulka marka dhulka waxa yaala mashaakil iyo balaayo xaraan aan u qurxin doona saasay ku fasiri jireen la baasa ilaan ta quraanku hadii jeer waaqica ayaa aynu la doonaynaa oo waaqiceen aynu ku saxaynaa hadaynu ku fasirno dhaahirka aayada oo aynaan macnahaasi dheer bal la doonanin waa waadix waanu ku cadiyaa waxaan balaayada ku qurxin doona dhulka soomaada deenagu saanibeen u fahmayna dhulka iyo shaydaanku siduu dadka ugu qurxiyay halka uu marinayo labadii dowladooda muslimka ahaa mushkiladooda weyn maanta waa dhul jasiiratu abi muusa iyo jasiiratu kadaba lagu dagaalamaya waa halku isticmaalku madxalku soo galay weeye labadii beelood intee qof baa ku dhimanayaan dhul banaana waxna ka beerreen geedna lahayn iskaba cidlaa amnigii magaalooyinka muxuu u khalkhalay teedol balool ba maanta xabadaa dhacay oo koow intaas ku dhinto balool ba la isku dilay haye saasi u sii socotay ilaa waxa la gaaray laga go'aan gaari karo dilka iyo intaas oo qofoon la dilay in go'aan laga gaari karo laguna qanci karo laakiin balool aan lagu qanci karin balool aan lagu qanci karin go'aankiisa intaas oo kitaab hadii loo furo marar badan baan loo la socda arrimaha dhulka markaan aan dadka u garsoorayno marka dadku dhowr qof ku kala dhintaan laba qabiilo dekadeedan oo dabadna shareecada loo eego way ku qancaan laakiin marka dadku dhul isku haysto intaasoo kitaab hadaad u furto qur'aan iyo xadiis iyo minhaaj wax oo dhan hadaad isugu wada darto halkaas kuma aanan qancin weeye ilaa kalifta markaa in la iska daayo marka daahirkaynu qaadanayna qur'aanku wuxuu u baahan yahay had iyo jeer waa nas nool mar walba waaqica wixii aan diidi karayn cidina ma odhan karta laguma fasiri karo tan leannahu fi lard ibliiskii oo soo socday ummaddii madax isu geliyo ayuun arkaynaa mushkiladda dhulkuna kolley dee cadaalad darro waxaa lagu joojin karaa waa cadaalad waxa horseeda xumaanteedana waa cadaalad darro wey khatarta ay leedahay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam aada buu uga digay laakiin laba nas baynu soo qaadan karnaado mar waxa uu tilmaamay qofka dulmi ku qaata buu uri taa ka qadarkeed oo dhul ah qiida shibrin duwiqa min sabci ardiin toddobada dhulba intuu ilaahay soo jaro ayuu qoorta u gelinayaa intaa u qaatay ama ha yaraysto ama ha badsado hadduu dhulka aada u badiyo kilomitara ka dhigto waa la soo fujinayaa una sida tusbuxunbaa qoorta loo gelinayaa qiyaamaha marka dabeetana khalqiga ilaahay uu isu yimaado waxaa la garanayaa dhulboobkii kii dhulku dagaalanka ahaa inuu yahay baa la garanayaa ilaahay saas ugu fadeexadaynaya marka la nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam lacana allahu man ghayara manaar alard allah ha nacdalo astaamaha dhulka dadka bedela waa kuwa bijaarka durkiya
iyo kuwa siyaasadda Turkiga ee isku siqa qofka siqaya meel dulmi ku qaadanay Allah naxdalo ayuu Nabigu kaleey salaatu wasalaam marka arintaada la isaga ilaaliyo adigu noqo ki lagu dulmiyo laakiin ka daalin ku aha noqone walaw zayyana law zayyana lahum fil ardi walaw ghayyanahum ajma'ina illa ibadaka minhumul mukhlasin mar wal baqafka muminki hanki su'alkaas u taaganya muraadu ka dalacanaya albaabadu ka xidhanaya shaydaanka ilaahay buu ka maangalaya difaac buu kaga jira li yakuna min al mukhlasin kuwa ilaahay u doortay si uu noqdo ilaahayna wuxuu hada siratun alayya mustaqim هذا جدك أضامها مخلصين تهيان وصراط مستقيم علي وجد توصن حقا يقصص على لما كان جدك وناك سنبه هيان إبلاي سوقه علي مرك هذا صراط مستقيم جدك مخلصين تمريان وجد وناك سن علي علي أن أراعيه إن أكو إلى لي إياك أي واجب أن أسكرك بولهي إن عبادي ليس لك عليهم ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين كوا أودكم الهيد سلطان رأي نوصات البان لأي مركب نارتا كده حد لي خطبة دي سي خطبة البدراء يقول در هذا بضميد بلا رجة هيد مركب وشيري وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي دي كمان لهين بول سلطان إلي كمان لهين مركب سلطان كهل كان إلى هاي وتلبامي وإلا أن دعوتكم سلطان كي مادي هاي مو قريم هاي وسلطان كي معنوي ها دوف صشد ودتك دوف سنية كاوح وكل يدتك غاوين نارت جهنم الله إلانا وموعد كينا تضبط باب إلا هاي الباب والبقرة كقرا لكل باب منهم جزء مقسوم منهم توا متقدم الباب والبوحة أصقنا هاي منهم بني آدم كدوف ستات كحيستي جزء مقسوم قيب أيمن waxaan ku talagalay waxaan ku ballan qaaday ba ilaahay wadaadiga wixii ku raaca inaan idin ka buuxiyo naarta oo waliba qayb walba todobada albaaba naartu ay leedahay qol aan ku qoray oo gelin doona qoladaasi dadku waa kala duwan waa kala dabaqado waa kala gaalo waa kala noocyo qolaba dhan buu ilaahay isu marinayaa athar dhaifa waxa ku soo aroray inuu nabigu yiri albaabada mid ka mid ah waxa galaya qofka hubka u qaata ummadayda ana dagaalka sokeeyo dad ka qayb qaata mid ka mid ah ku xaroonaya ilaahay baa yaqaan kuwa ku xareynayo laakiin umuman mirka ilaahay uu ballan qaaday waa ka intayna halkaasii dhaafin quraanku qisadan aad buu soo celiya jinkiyo shayaatiintii abaaristu waa ku xusay quraanka kariimka ah qofka muslimka waana meela mararka qaar kood gaaladu nimanka duulimaadka maskaxda wada mararka qaar kood bay ummada u dhaxfaraysaan halkaas oo kale oo ay ka waswaasiyaan amma si qalada in qofka ay u aaminsiiyaan ay isku dayaan jinka iyo wuxuu ka dareemi lahaa qof si kala hadii loo dhigo dadku waa ku kala aragtay ama way ku kala duwan yihiin makhluuqayna weheliya ee jinka iyo shayaatiinta la yiraahdo dadku waa saddex qolo qolo ma rumaysto waaba diideenba dadka hadii jeer aaminsan afkaarta gaalada هل وحي وحلا أركا يما هل وحنا وحلا إسكر شاك شاك ومجيني يا شيادين يا حاسيتون ما جرا يازا لغا يا بقف كي دين دختر لوك يا رو جين باها يو كلا حد لا يورو حاسي ما جرا نوا خرافة دي جيني يا شيطان يا قف كلا حد لا تورا ما جرا شاي بارك جاي أما هيب الباي سبيشاليس كو أها التخصص كاله قف كاسو باري و جاي أو حقا سو كلا وليها قار كودنا ملاواس دي سو مالي دو بضان تهاي ما شاي مران بواجين ama wixii ku dhacaaba waa jinbu ka yimi ama wax walba jinbay u riixaan ilaa qofkiiba uu noqday mid jin ku xeeran yahayba oo shakisan war waa la imaray wararkaasaa la iga raacay waxaan u malaynayaa in la duufsado war in la derderay qofkii dhiigu ku kacay waa laga yaabaa in la ilaado la garaaco shayaatiin baa hayo waa la maray waa la maray ama dabayl baa martay wuxuu u baahan yahay in dhakhtarka loo geeyo cudur iska macruufa qolana xagga kale tageen marka islaamku mar walba waa diin dhaxdhaxaade oo kadaalika jacalnaakum ummatan wasatan inuu jiro in la qiro isla markaana sida nusuusta iyo sharcigeenu u tilmaamay adiladu say u tilmaameen in iyadana aynu ka aamino marka waxay noqonaysaa in yaroo kooban oo macluumaada in maaragtay aynu ka sheegna bal oo la xidhiidha inuu yahay wax jira daliilada qur'aan iyo xadiisba ku soo arooray
iyo qowlka dhexaynu ka aaminayno, iyo arinta labaad oo ah nawciyadooda iyo waxyaabaha jinka iyo waxyaabaha kaga duwan yihiin bani aadamka iyo malaa'igta, iyo qodobka saddexaad oo ah inay wax durayn karaan ama wax yeeli karaan cid, iyo qodobka afraad oo ah sida looga gaashaamanayo. Marka hore, arintaasi waxay noqonaysaa rumayntooda in la rumeeyo waa arrin waajiba. Qaybkay ku jiraan qaybka. Ilaahay muuminiinta wuxuu ku ammaanay alladiina yu'minuuna bilqayb. Muuminiintu waa kuwa qaybka rumeeya. Qaybku waa shaygii daliilkii qur'aanku uu sheegay ase aynaan arkaynin. Ilaahay, malaa'igtiisa, jimanka, aakhiro, khalqigaasoo dhan. Ilaahay iyo makhluuqiisa. Sidoo kale, kaa'inaadku waxyaabaha masalan jiraa waxaynu arkaynin iyo waxaynaan arkayn. wax ili qabata iyo waxaana ili qaadan, labada waa leeyihin. Arrintaas waxay si caddaatay waqtigan bani aadamka horumarka ay gaadheen, agabkan ama qalabkan waxweyneeyana ay samaysteen. Intee oo makhluuq oo hawada ku nool, oo badda ku nool, oo qofka bani aadamka jirkiisa ku nool, oo ili maqabataya ayaa jira, oo lagu odhanayaa inta bakteeriyadaasaa jirta, kan kale jaraasiimtaasaa soo baxay, waxaas oo wixii waana ili maqabatay, laakiin markii agabkan la isticmaalay baa la arkay. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya, ilaa qaarkood ay tilmaameen waxa aan muuqanayn inuu kaba badan yahayba waxa muuqanaya. Marka kaa'inaadku waa qayb iyo shaahid. Sidoo kale, de ilaahay baa inooga warramay subxaanahu wa tacaala, ilaahayna markhaati ka weyni ma jiro. Warbixinta rasmiga qofka muuminka ilaahay isuu ka qaata. Adilada muuqata aynu arkayno waxaa ka mid ah inay qofka dardaraanba الأرواح الخبيثة روح ذا اللي دتش شياطين توين قف كشيرة وينو أرجنا قف كهاد لين بينو أرجنا مثل جس ساري بينو أرجنا تدك قار كود نوابا استوسان با برنا ويسك قريان برنا ويستوسان أنت بدن قفك هذه يا شيرلا شقي استي فلا لو بقى ويستوسان سحر لها لا والله هذا شقي سنة يعني إنك استها نكون كل فتان مركز دم باو إيه أفك قصت آخرك قفك هذه يا شير ay ku jiraan dadka qaarkoodu ay galaan iyaguna way istusaano. Qofku marka ay soo socdaan buu arkayaayo dadka suuxaya uu qaylinayaa u leeyahay waa kuwan caynkaasi yihiin, way dhacdayada laftigeed. Aayadaha qur'aanka ah ee ku soo arooray dee aad bay u badan yihiin, kuwan aynu maraynaa ka mid ah ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xusay ibliis inuu yidhi u sujuud malaa'igta, inuu u sujuud aadam. Waxaa kaloo ilaahay uu xusay nebi ambiyada ka mid ah inuu uba sakhiray nebi Sulaymaan shaqaalihiisii iyo junuudda had iyo jeer u hogaaminayay ilaahay u sahlay ayay ka mid ahaayeen. Suuratu Naml baad akhriyi karaysaa iyo suuradaha lamid ah washayaaiina kulla bannaa'in wa qawaash, niman wax dhisa iyo niman badda quusa ayaan u sahlay baa ilaahay uu oo shayaaiinta ka mid ah. Suuratu Ljin suuraddana la yidhaahdaaba jirtaba oo qur-aanka kariimka ka mid ah, suuradda quluxiya la yidhaah jinka iyo warbixintooda iyo inay marka ay hanuunka qaataan kaba sii horumar badan yihiin basharki iyo baniaadamka ayaa qur-aanka ilaahay suuradda uu ku xusay aad bay u badan yihiin. Suurad saad kolba suuradu sii akhriyaysa ilaa suuradda ugu dambaysa oo suuraddee ah suuratu naas min aljinnati wannaas ayay kusoo gabagaboobaysa. Labadaasaa ilaahay u israaciyay. Marka haddaynu jinka dafirna macnaheedu waxa weye baniaadamkana inuu dafiri karno. Qofka soo wareeray jinka dafiraa ila ilaahay uu isku cadfajinayeen siiya kuwa noo dafiri karaaba hortaaganba. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam aad bay u badan yihiin. Xadiidkii Muslim ku sugnaa nabigu wuxuu ku yidhi qof waloo idinka mid aba ilaahay laba qariin buu sameeyey, laba makhluuq baa ku lifaaqan oo midina malag yahay midina yahay qariinkiisii jinka ahaa. Waxaa kaloo xadiidkii Muslim ku sugnaa saxiixa uu tilmaamayay qofka waa kan dhilleen dhaartay inaanu shaqo kale haynina uu ku jahaysan yahay waa inagu lifaaqan yahay, halka dadku meelaha u shaqo tageen sida aaduu kuu soo shaqo tegaya. Kolku qofku gurigiisa galaya wuu la galayaa, markuu wax cashaynaya habeenkii wuu la cashaynayaa, markuu xaaska isku daya wuu isku dayayaa, markuu ilmuhu dhalanaya wuu isku dayayaa, saasuunbuu barbarooday, shaqo kale ma leh. Markuu sakaraadaya karkaarka inuu weydaariyo shahaadada seejiyo ayuu isku dayayaa, wuu wadayaa un ilaa isla dhaadhacdaan. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku markuu gurigiisa tago uu galo, hadduu bisinka iyo isticaadada bisinka la yimaado oo ilaahay uu ka maan galo shaydaan albaabkana saa ku xidho, shaydaanku wuu hadhaa. Dabeetana wuxuu leeyahay war yaalaheen kuwii kale la socday rakaabkiisa ahaa, war caawa cashana ma hayno, gurina ma hayno.
لأنه الباب كي والله ينقص صحيح هدي لكنه إلا وقف استعادة دي بس إنك هي ذكرية وإلا و مركو كوري قال لي وسوق قال لي هذا تنو حلار توح كلا وحين نقدام بع وحين هينا ما بيت كي ماشين مستحن لهين على بركة دي وحينا أكيد ركوب باركين قرين لهين أرتوين هينا عشان دي مركو صوف رئيسنا يا عشان دي هدو بس إنك قبطة وعشوا يا ماشوا مستحن يا هدي لكن بس إنك هنا وإلا و ضد كي عشين يا إلا وان عشان دي نوين أقدر متعب ولا إيه تهروسي سعنا يا مركانا way marka qofkuna aad u feejignaado aad iyo aad uga gaashaanto nabi ku talinay alayhi salaatu wasalaam qisada abi hurayra baday iyaduna baabka xuseeyneysa abdurrahman ibn sakhra dawsi ki shaytaanki isugu soo shabahay qofka meeshii raashinka la dhigayse kad aha guranayay uu nabiga doonay inuu geeyo kolkii dambe aad kursiga iskaga furfuro sheegay macluumaadka la sii xireeyda shayaatiinta iyo jinka ilaahay baa xusay maadada laga abuuray والجنة خلقناه من قبل من نار السموم تاسو أرقني عصر كحالي تاين سو مريني حالا قوما قعابي جيني وأسطرانيه وحي أسطران جنة يجن جان وجن مثلا الجنة وحاة جنة الله قلت المامي وي أسطران تاي معناها مالسكوها ورطايا مال ديران وحلقة بدامين كريني وي فوقية دي دي برواقة دي دي مالك مجنون وإنكي سوى تلماميني in isaga laftiisa waxuun ku daboolan yihiin kana nin daboolan weeye oo qarsoon maadada marka la yeego sababta lagu magacaabay waxay kaga duwan yihiin malaa'igta in caway uga yeegiino dawo ku waynaga qarsoon laakiin waxay kaga duwan yihiin baahida basharka kale leeyeen oo waxna way cunaan waxna way cabaan baahida baahaynay lahayn malaa'igta ay leeyeen wa taa inuu ka warramayna ahadiithta saxiixa ee nabiga kaleey salaatu wasalaam uu maareeyay ka warramayo sayno xalayta soo xuseeyna waa isdhalaan oo waa tarma شياطين تاسلا بني آدم وخطر ميص سورة الكهف بقى إلهي وكولا فتتخذونه وذرية وأولياء من دوني إستقى يحيك تديس عرورتيس مياقع الكرنقة التانية السكاية إلهي نوا كدرك تنتضو وحي إليه تشكل ومعنى هذو إيهاي ومعلومات كي قودة قفك مومكا يوكا أمين إلها نصوص الصحيحة المصريحة إنه قادنا هنا وحي إسوء جيسين كران بني آدم كانوا إسوء جيسين كران xayawaanada kalena way isu ekeysiin karaan halka malaa'igtu bani aadamkuna isu ekeysiiyaan laakiin iyagu xayawaanada aanay isu ekeysiinin taasina dee qisadii imika inuu soo sheegayney jinkii oo intuu qof isu soo ekeysiiyay abi hurayra caworo dhacaya ayaynu soo aragnay waxa kala sugan oo saxiixa nabiga kaleey salaatu wasalaam waqtigiisii nin aroos ahaa asxaabta ka mid ahaa baa dagaal tagay wuu soo noqday markii la kala food qaaday xaaskiisii buu yimid dadna wuxuu meeshii ku arkay abeese weyn oo joogta tiibuu dilay isagiina markiiba kaw waa dhintay waxaa markaa muuqanaysa in uu maaragtay jin dilay dabeetana iyaguna ay ka aarsadeen shayaatiinta iyo jinku ama makhluuqaasi gaalkooda iyo islaamkooda marka la isku daro bani aadamka way ka meeqaan liitaan ama way ka mustawa hooseeyaan ilaahay baa wuxuu walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا ان بضن بانو خلق كدهرات سينا مركا قفكو انو جين يا جان نقدايينو كو اي سوغيسيينو دادا انيغا با روحانا ما روحانيغا دخدليسا شرف ماها لكن وا نقصان او قفكو قرانايو وي ان waxay isugu jiraan qaar wanaagsan iyo qaar xun labadaba way isugu dhex jiraan sadad ka akhri kareyso suuratu quluhiya dad ka akhri kareyso qaar islaamiye qaar galaaba way leeyihiin sidan bani aadamku isu dhibo ama qof qof kale intu wax qaato hub iyo wixii lamida uu ku dhibi karo ee waxyeelo uu gaarsiin karo ayay iyaguna qofka kale u dhibi karaa alladina yaakuluna riba la yaqumuna إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس قفك الربا عناها يوا دو دردردرا وصاو عرعيرا يسيد قفك لدردرا يوكلا قفك لمرا يوكلا الشيطان كو دردرا سيدا او دع دع ايو ايو ربا عنوهنا او دع دع ايابو الهي ولكا آيات دو حلقة فايدة سنين عيد وحيالي كران وحا مركا اين حسل هاين قفك مسلم كاي سيدا او غا شامن ايو siyaabaha uga gaashaamanaya ka waxa ka ah inuu ilaahay soo diray iyaga ama abuuray ka magan galo ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin de mukhlas iskama noqon kartid laakiin waa inaad ilaahay magan gasho waa inaad ilaahay u heshato
waa inaad ku gaashaamata wixii laguri ku gaashaamo marka ilaahay baa laga magangalaya وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم فاستعذ بالله إلهي كما قال بالغ أن وحيابها مركا الأخرية وحكم إذا معاودتين لابد أقول أعوذ سيدة حديثك الصحيحة يصار وري أن قفك لابد أخريين كاشانت الشيطان كي أن وحبي يليني وحكم إذا وحيابه قفك مسلم كأخرية آية الكرسي jinka laftiisa markuu abi hurayra iska furfuri waayo waan ku kaxaynaya nabiga ku geeniyaaba wuxuu war waxaan ku sheegayaa wax shayaatiinta qofka aanay u soo dhawaanin haduu akhriyo marka aayada la yiraahdo aayatul kursiida aayataas uu akhri buu aayataas aanu boofinaysaa weey macnaheedu aayata qofka akhristay u soo dhawaan mayn ma sidaasa dadna waxa nabiga uu sheegay nabigu wuxuu markaa ku wada calay salaatu wasalaam rumbu ku sheegay laakiin waa beenaale isagu asalkiisu waa beenaale laakiin masaladan rumbu ku sheegay marka aayatul kursi halaga isagu ha sheegay laakiin nabiga taqriiriyo sugay calayhi salaatu wasalaam inuu qofku akhriyo oo uu barto oo haddii aanu xataa gaaday akhri kale inaa facalaga dad u shaha ka qabto wixii yar la yiraahdo waad ku shaahaynaysaa maayinka imika hadii qofka la yiraahdo farhun guri baad adduunku helaysaa dad u xafidaa u liqliqaa aayatul kursi qofka haloo la qiimo dad haba bartaba nabiguna akhriyay calayhi salaatu wasalaam suuratul baqara oo kale ayaa iyaduna la mid ah wuxuu nabigu guriyina xawaalaha ka dhigay suuratul baqara guriyina ku akhriya guriga suuratul baqara lagu akhriyo shaydaanku ma soo galo laana aayatul kursiga baa ku jirtaa iyo bilowgeed iyo dhamaadkeed waxa kaloon iyaduna xadiis saxiix ah taasina ku sugnatay waxa shanaad oo waxyaabo laga gaashaamanayo kamida dhikriga qaybihiisa kala duwan si gaar ah xadiiska ku sugan mutafaqu calayhi gaar inuu nabigu yiri qofku hadduu yiraahdo laa ilaaha illa allah wahdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir boqol jeer maalintii intaasoo dembina waa laga tuuraa intaasoo xasanana kor baa lagu qaadaa uu sii waday shayaatiintana xijaab iyo xirs ayay uga noqota waxyaabaha boon ama lixaad waxaa ka mid a qofku inuu dahaarada ku dadaalo hadduu jinaaban leeyahay maydho hadduu aanu weyse qabin u weysaysto dahaarada had iyo jeer uu laasimo shaydaankuna qofka gaashaan bay uga noqonaysaa isha iyo sixirlahana gaashaan bay biidni illaahi tacaala uga noqonaysa oo sida had iyo jeer qofka dharkani uu isheenna uga asturo dharka uu xidhanayo dikriga iyo ruuxda oo kor loo qaaday iyo dahaaraduna qofka shaydaankay ka qaraysaa oo saatir uga tahay markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiis waxa uu ku yihi abi daawud warinayo caladu shaydaankay ka timaadaa shaydaankana naar baa laga abuuray dabkana waxaa lagu baktiyaa naar naartana waxaa lagu baktiyaa maxay biyo markaa cadhada shaydaanka ka timi ku qaboojiya weysada inahaas ilaa lixdaas arrimoodna waa waxyaaba laga gaashaaban karo cumuuman waxaa guud ahaan iyadana aynu fahmaynaa markastoo dembiga iyo macsiyada iyo diin yaraantu ay sii bataan dadka waxa noocaasa ilaahay ku salidaya u bataa uu bataa sidaa daraaddeed baa iminka iyo waqtiyadii hore ay waxaasi kala badan yihiin oo qofkana la legday iyo qofkana maaragtay la dardaray iyo qofkana dabiib u baahan baabkaasi aad buu batay laanna diin yaraantii iyo ruuxdii dadkoo daciiftay ayaa aad u batay waa laba ruuxood oo isweeraraya isagu waa ruux khabiif ah ruux liidata weeye oo qofka ruuxdiisii soo weeraraysa marka qofka ruuxdiisu hadday qawi tahay oo taxasun ay leedahay gaashaaman tahay ruuxdaa kale way iska tegaysa haddii kalena adkaanaysa way ku guuraysa qaal allahu tacaala ina almuttaqiina dadka ilaahay ka cabsanaya fii jannaatin wa cuyuun waxay ku sugan yihiin beero iyo ila biyo ah ilaahay baa wuxuu ihi udkhuluuhaa jannadan gala bisalaam nabadgelyo ku gala aaminiin idinkoo xasiloon wanazacnaa waxaanu soo siibnay maa fii suduurihim laabahooda wixii ku jiray oo min ghillin naxli iyo nacayb shiiya ah waa ka siibnay baa ilaahay wuhi ahlujannihi ikhwaanan iyagoo walaalo ah calaa sururin sariiray ku sugan yihiin mutaqaabiliin way iska horjeedaan laa yamasuhum fiiha jannada kuma haleelayo ku soo gaari maayo nasabun wax dhibaato ah wamaa hum may ahaanin minhaa jannada xaggeeda bimukhrajiina kuwa laga saarayo nabbi waxaad u warantaayood gaadhsiisaa nebi maxamed ow cibaadii addoommahayga annii anugu buu ilaahay yidhi ana anugu alghafuur raxiim ka dembiga dhaafee naxariistaanah wa anna cadaabii cadaabkayguna huwa isagu alcadaabu laliim cadaab kulul inuu yahay addoommahayga gaadhsii fariintaasoo u sheeg saasaa ilaahay
نارتي با إلهي وكسو ورم نعوذ بالله منها إلهي بينه كما قالي ربي بينه برينا نقبت بادية تضبع دركات يتضبع الباب يتضبع قيبوضة صارقني بركو قفك النحود دي ده عبسي بدان ينقشه إلهي لنا عنك لو كقبوتنا يا سبحانه وتعالى سير قفك لبدا بالا وكدولا يا أنو مدي أقوين لبدا بالا وقفك كدولا يا مؤمن كاي يطير بين الرجاء والخوف أبدا بالو حويا مر إلينا عنين وكعب صنايا عذابك إلهي عقابك سيء على ذي سكعب صنايا قف كرمك كلو كدولا يا نو حويا إلهي نحريز دي سيء شن دي سيء دم بداف كي سورة شينيا لبدا سورة حيا حالة دي سمركا وعادي ستة صب وصعنا جد كوهينيا هديك الله لبدا دنو بوقد عين markaas kolku ilaahay naartiisa ka warramaabo ku xigsiya jannadiisa jannada waxa amal lagu mutaysanayna waa cadeeyay ilaahay ciwaanka imika loo yeelay dadka jannada galayaana waa maxay taytalka ay sitaa waxa weey inal muttaqin miftaha jannada iyo kaarkeeda iyo waxa lagu mutaysto waa taqwa cabsi ilaahay laga cabsado maaha xoog xoog maaha xoola badan maaha qolo laakiin waa taqwa alla ka cabsi alla ka cabsiga ka weey شنويني يا وحي كسوغيه المتقين تي لا هيك عفصا إلى بي أهو برواق بضا إلى هيبة الله هاد لا وحور بسلامنا منين كوغلا إنتن أو الرماد أو أي كوبو شاري سي آيات كان كوبو شاريين أو شندا لغا هيليو هل كان لغو هينين بركوحي شندا إن لغو تلغالين ظروف هل كان كاتشرتا إن هل كا كاتشرت وحتى قفك هل كان كوبا وحكو هايستا أما لما ترنا إلى له كل دنيا بباتوين كانوا هايستا أيان هل كأولين مرك السلام آمنين وأرنك وجبه الرئي نلاش مع نلاش وين هذا دنيا لتي معنا السماء سلا بدن الرماد بابه الرئي با نبت جليو يبت بارو نبت جليو دام نبت جلي هاي سنين قف تمحان حريص يجرا إلى هاي وح شرع جو صادتي وح رسوش أو صادرة وح الجهاد كذا كوامري وحو إسلام كويري أول قات سن نبتقلي الله له السلام العالمي نبتقى عالمي سن الله له أي إلها إنتا سوء الرماد أمدها وغوشي داية وغنواتي بي هدي آن أمد إسلام كو زمام كإيهو قانك عالم كقوانين هدي آن منهج كسماوي كهي عالمي نقونينا أمد السلام هلي ميسو سلام إيا نبتقلي الله هلي يا مجرو مركا هلكا إلهي سبحانه وتعالى وحو دقي سلام وحلا وحي لقد بقي شري لقد ما بقي ماشى وحقف قبل آدم كامر كهل كان شو قال لي بعطاك واه سك استبر راحة هو هاي استع أو عاف ما تبقى إن لابتي س أي كشر أن تتكدح تتبع لابتي س كدح كوحية وا إسكبت ده وح كلا مركي أوسى هل أنت هاي تقف على ذي سين أذو على طاء الله فعل تنطاء أتكبد الساء عبادة بتهاي بشر قال كيا معناه ذو ما هم نقف كوح عدة أطلاب توحوها هنا سير وياي قف مؤمنة لكن كلفتيس ماذا حاجة كوريجا يا وكع رئيسين يا استقل لفتيس أكو فوقن استقل الشيطان كيسو مرك أدوية ذا إنت اللي تشوف أطلاب تلاقى ما نصته هل كان لكن ولا كان نصنا يا طبعا عدة بني آدم خير هاي في كل مرك تشوف أنا وأبو ريبا أبو حيت هاي بع عضو هذا قلبك ميت كم إذا حسد لا يلعب أبو شرابة وقفكو إتالك استهل هذا هيرك استهل قال سيكون له الحمك قاب ورين وعليس استهل قلبي كها استه هل كايل هاي وحر ونزعنا ما في صدوره من غل وحين لابته هذا كسبنا غل يها عدون لابته وحوجها هي وكسر إلى إلهي وعاف بعدين وولا على صرير أي كسبين ويسكور جدا ولا تني ماذا لابته هل كا تالا وح قصة وح التلمام سأيمة التفسير كتبه هذا كقرآن علي بن أبي طالب يا أصحابتي كورشدة واختي معاوية أي فتنة الأحمرتي رضي الله عنهم وأرضاهم لما أنتوا ذي لها كود الرال النقدة أي قار كود بالله كل مي كل كاسة مركي لك لفوض قال إذا قال كي أتكاي وقعت في الجمل الأورنجر أيكوا يحقا كسوت شيء ذي وعلي قار كم ذا الله كل مي كاسة وحي وروح الرجينة يا إنه إلى هاي النقدة كو كشجع سورة الحجر ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرور متقابلين ورسكو قم بعني أو تاسو سيفتا ينسكا أصلنا إلهي بان كبري يأينو إنا دبا قبطي يو كوا وإنا قرنقو ننكلا
waxyaabaha dawada qofka muminka ah in fara badan noloshiisa raaxadeeda qayb ka ah dadka muslimiinta ah awliyada ilaahaya iimaan leh inuu qalbigiisa naxliga ugu hayo ka daayo waxyaabaha qofka muminka ah sharcigeenna iyo nusuusteennu ay aada ugu waanaysay in fara badanna qofku ku nabadgalay ka mid ah laabtiisa lawrka iyo culayska saaran ee dadka muslimiinta u saaran ee ugu hayo inuu ka daayo oo uu noqdo mid laabtiisu ay waasic tahay ukhuwadii iyo walaaltinimadii mid ummadda kula nool si uu u helo ilaahay naxariistiisa iyo dambidhaafkiisa halka nasab iyo dhibaato ay nagu haysato laa yamasuhum fiiha nasab tani ma nasab laa adduunyada gabigeeda waxaa la yidhahdaa daaru tacab walbalaa walmixan marka meeshan laguma dhib leeya halkaa waa lagu dhib laayahay buu ilaahay waa la nastay wamaa hum minha bimukhrajiin tan nicmadeeda waa laga baxaa qof kasta oo ladani waa inuu nicmadaa ka dhex siibtaa dhan unu dhaafaa waa hubaal weeye laakiin taa lagama baxayaba ilaahu waa mid lagu waarayo labadan arrimooda aynu soo hadalay cadaabkii oo laga waramay iyo jannadii ilaahay oo laga waramay waxa ay keenayaan qofku cadaabkana inuu aada uga cabsado macaasida ka fogaado jannada ilaahayna rajeeyo u camal falo labada arrimood waxay ku iman karaan inuu qofkaasi dareen weyn u yeesho ilaahay sifaadkiisa iyo awooddiisa waa inuu ilaahay oo labada arrimood lihi qalbigiisa qofka ku jiraa ilaahay oo uu qofku ka baqayo oo uu ka warwarsan yahay cadaabkiisa oo uu ka cararayo iyo ilaahay oo uu ku cararayo oo naxariistiisa iyo fadligiisa uu rajaynaya marka ilaahay qalbigiisa isagoo sifadaale qofka uu ku jira saa uu dareensan u rumaysan yahay ilaahay markaasuu tallaabadan qaadaya rajadan loo qabaa nabbi cibaadii annii ana alkafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu laliim addoommahayga u waran oo u sheeg oo fariinta gaadhsii inaan dembiga dhaafa naxariisto intaasoo qurayay ku daysanin hadduu halkaa ku joojisto qofku casharka hadduu halkaa ku joojista iyo isqancinta meel dheer buu kala dhacay kii la odhan jiray ibliisku yaciduhum wayumanihim wamaa yaciduhum shaydaanu ilaa quruuran kol hadduu idhaahdo ilaahayna waa kafuuru raxiim adiguna qof muslima baa tahay oo iimaan loo shahaadanaya aabbaha iyo awoogaa iyo ayeydaaba islaam bay ku abtirsan jireen miyaa inkaar iyo naar iyo waxba idin agmarayaan weli hebelna waabaad ka xadhig xidhato dariiqaad ka qaadatay haddaad doonto ama waabaad siyaarataaba maxaaba kaa xunba adigu iska qayluunoo dee iska dabaaldeguun halkaa hadduu maro qofku meel fog buu kaga soo haray meel fog wuu durkay qofkaas macnaha waxaa ku dhacay diiladii baadilkaada shaydaan wa anna cadaabii huwa alcadaabu laliim daaqadaasuun hadduu eega cadaabka oo tii jannada iyo naxariista ilaahay uu iska xidhana ya'si baa ku dhaca wuu quustaa qofkaas ilaahay naxariistiisana kama quusto qof kaala mooye qof kale saasaa ilaahay u tababaraya oo u tarbiyeynaya awliyadiisa wanabihum waxaad uga warantaa dadka can dayfi ibraahim nebi ibraahim martidiisii id dakhaluu calayhi markay u soo galeen nebi ibraahim malaa'igtii faqaaluu waxay yidhaahdeen salaaman nusallimu calayka salaaman weeye waanu ku salaamaynaa qaala markaa wuxuu yidhi intuu salaamtii ka qaaday kadib sida qur-aanku meelo kale uu ku xusay innaa anagu minkum idinka khalqigiinna soconaya wajiluun waanu ka cabsanaynaa qaaluu markaa malaa'igtii waxay yidhaahdeen iyagoo bani aadam isu soo egeysiiyey laa tawjal dee waxbaha cabsanay innaa anagu nubashiruka waxaanu kugu bushaaraynaynaa biguulaamin caliim walad ama inan aqoon badan qaala wuxuu yidhi abashartumuunii oo miyay bushaaraysteen calaa an massaniya alkibar maca an massaniya alkibar iyadoo da'diina ay taabatay anigoo nin weyna miyaa maanta ubad iigu bushaaraysteen fabima tubashiruun oo maxaa igu bushaaraysteen bal bushaaradaasii macnaaya qaaluu waxay idhahdeen basharnaaka bilxaq xaq baanu kugu bushaaraynay bushaaradaas waa mid ilaahay ka xaggiisa ka timoo jirto sugan falaa takun min alqaanitiin ilaahay naxariistiisa kuwa ka quusta ha noqonin qaala markaa waxa uu yidhi waman yaqnatu min raxmati rabbi kama quusanaya ilaahay naxariistiisa ila addaalluun kuwa anbada ee halaabay
ibliisku duufsado unbaa ilaahay naxariistiisa ka quustay naxariista ilaahay waan rajaynayaa guddoontay bushaaradii weeye marka had iyo jeer qur-aanku qawaacid dadku ay ku nabadgalaanoo bixiyo iyo tilmaamo ee uu haddana xuso dhacdooyin dadku ay ku halaagsamaan waxa uu raaciya amhaasha iyo tusaalayaasha iyo namaadijka nolosha wanaagsan dadka tusaalaha u ah iyo nolosha xun dadka tusaalaha waa labadaas u kala sheegaa halkan waxaa haddaba ku sheegan nolosha wanaagsan iyo mutaqiinta jannada gelaya ciddii tusaalaha u ahayd ee lagu dayanayay oo nebi ibraahim calayhi salaam hormuuduu ka yahay waxaa kaloo ilaahay uu sheegayaa ummadahan la halaagay ee iyaguna qisaskooda aayaadkani ay soo wadaan oo kuwa toddobada albaab ka gelaya tusaale u ah si kale haddii loo dhigo jannada layskama galow naartana layskama galow mid walba camal baa lagu gelayaa mid walbana camalkeedii dadkii tusaalaha ku ahaa waa kuwan marka la eego munaasabadii iyo isku xirka aayaadka ama qisooyinkii hore iyo ku wadamo marka waxaad dadka u sheegtaa bal martidii nebi ibraahim qisadu dee iyadaa qur-aanku qisasku iyagaa isfasiraya martidaas waxaan malaa'igtii u socday inay halaagaan qowmu luud inay halaagaan bay u socdeen nebi ibraahimna waxay ula socdaan inay u bushaareeyaan oo waladkan ay ugu bushaareeyaan si kale haddii loo dhigo waxay malaa'igtani la socdaan bushaara dad wanaagsan keeniddood ilaahay uu ku bushaareeyay dad xun halaagoodna ilaahay uu ku bushaareeyay weli ilaahay oo la helo waa bushaaro iyo walad wanaagsan oo saalix oo la helo cadow ilaahay oo meesha ka baxa oo meesha ilaahay uu ka saaraana waa bushaaro labadaasaa mar qura ay wada sheegeen waa dad soo biiraya iyo dad meesha ka baxaya bale khalqiga ilaahay ilaahay baa saa u tilmaamay subxaanahu waa laba bushaaro kuwana waanu halaagaynaa way ugu bushaareeyeen kuwana waad helaysaa baa loogu bushaareeya waladkaa wanaagsan baad helaysaa ilaahay dadkiisa de ka dhexgeli kari may sida adugu ugu abtirin kari may sida isagaa yaqaana ka inuu meeshan joogo mudan ee wax laga faa'idayo iyo ka in meeshan laga safeeyo mudan ee ku habboon isagaa kala yaqaana subxaanahu marka way u soo galeenoo waa la isa salaamo markiiba warkiisiiba caddeeya wuxu uhi war waa idinka cabsannay waa jiluun waxay yidhaahdeen waxbaha cabsan in meesha bushaaraad jirtee qofkuu bushaaraynaya lagama cabsado gulaan baanu kugu bushaaraynay caliim marka walad in la helo waa bushaaro walad wanaagsan in la helo ayaana bushaaro ah alwalad asaalix nabiyullaahi zakariya markii uu ilaahay baryayay suuratu maryam haddaad akhrida bilowgeeda waxa uu baryaya ilaahay walad wanaagsan buu baryaya nebiganna malaa'igtu waxay ugu bushaareen biqulaamin caliim biqulaamin xaliim mid dulqaad badan mid cilmi leh sida aayaadka kuwa kala duwani ay tilmaamayaan markaa wuxuu doonay arrimuhu had iyo jeer cidda mar aad jeclaysanaysa hadalkeeda inaad la sii sheekaysato oo tafaasiil dheeraada aad sii weydiisato oo qancin dheeraada aad sii weydiisataad jecesho markaa malaa'igtiibuu la sii sheekaystay oo waxyaabo markaa laabtiisa ku wareegayay buu sii weydiiyey oo waxa uu ihi abashartumuunii calaa massaniya alkibaru fa bima tubashiruun arsow kan daad way taabata waxay igu bushaaraysteen waa nooce fa bima fa bima maada had iyo jeer istifaamiyada marka xaraf uu galo min xuruufi aljar ka mida waxaa laga jaraa alifta cama yatasaaluun iyo fiima anta min dikraaha fabima tubashiruun macnaa alif baa ku taagnaa marka xarafkan jar ka hor laakiin inta badan luqal carabiya saasaa dhacda marka saasay aayadda ugu sugantay waxaa igu bushaaraysteen muxuu yahay bal ka warraba dee waqtigii lagu dhali jiray ma marayo islaantiisuna dee waatay qur-aanku uu sheegay inaanay dhalaynin bushaarana meeshii waa maraysa garay inay yihiin sufare ilaahay xaggiisa ka socda wakiila rabbi soo diray xaq baanu kugu bushaaraynay qaaluu basharnaaka bilxaq baleeg hadda malkaa waxaad ka arkaysaa jawaabtu faahfaahin badan ma siileh laakiin meesha waxaa ku jira luqad baa jirta awliyada ilaahay isku afgartaan oo sida halkaa horeba faqaaluu salaaman un bay yidhaahdeen qaala salaamun iyaguna salaaman bay yidhahdeen isaguna salaamun buu yihi sida suuraddii aynu soo marayna ay tilmaamayso halkanna wuxuu yihi ruuxan ay igu bushaaraysteen waa maxay arrin kan adag baa jira bushaaradani waa caynkee basharnaaka bilxaq intaasun bay u dhiibeen intaasaa la isku afgaramaya markaasay u raaciyeen falaa takun min alqaanitiin dee jawaabtu bixiyey baa tusinaysa inuu qancay fahmayna cidday ka socdaan iyo ciddayi qaala waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daalluun waxa weeye istifaan bimacna nafi
ما يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. إلهي نحريستيس كما قوست كوى أنبضي أياك قوست نحريست إلهي قف كستو عاصية إلهي فضل قيس دم بكوين بها سمايو قال لي ما هالسمايو دم بكوين ما تشريه كل هالتوقف كنت قعمها تاغو أو إسديبو إلهي أسو تشيتسدو لما أرنكر إلهي كاما أقبل يتوبضة وذات كيري توبضة لما أقبله نينكي سقالي سقاش نينكي ديلي سقالي سقاشا ده وحيك الرعي وادي قوة وهب الله يا بابا عقوبة إن أي تهاي لقصة لديك وعشر لوردي غي قفك علم الآن في تيوضة أما إلهي وحان شرينك الشيغة إن عقوبة دي ستو عشر لوردي يا صورة غلا البابك توبضو محرم وقتك وحرم وقت الدين يدليل شيغة مرقفك النفط ويكسي بحيسو الله يستو وكس شبيتا يمر الدنيا ده ولا رجع يقرأ عليه سبده شيء حاجة لك صوب حيس وقت يضع عينه ونمو يعني توبضه ويوفرن تهاي قفك ورج رجعلين أذوين وين إلهي بابو حوري سبحانه وتعالى سقى النبي محمد فرين تن أو كلا صافر يعين قرت دويت سو مريني قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا وحد قلت له هذا النبي محمد أضام هيك الدنبابي بلا كذا يدو أسرفوا على أنفسهم لا يوا عاصين دنبابي أيها الدنا إلى هاي لا أضام هيك ويا كلي لي إله كلي دي لي مشرو كوا أضام هيك الدنبابي وحد له هذا قوسنا إلى هاي نحريس تساك قوسنا الدنوب تورنا إلى هاي ورافع الدنوب تورنا إلى هاي ورافع وحد دون تبى السماء يستبق بتين تشانس كلا هذا أرجع آية في القرآن بعلماء وتفسير كتل ما من آيات سنيتي آيات أقول رجب بدن القرآن كريم كا آيات هذه تشاروا قيبي القرآن كوا آيات سوا حسي كذا شا آيات سوا حسي ورس آيات سوا حسي تلما بس أرجع آية في القرآن وتما وآيات عاصي أردم بوي لهي وباق نعود ريكورد كدور يها تبي بس هاي لهي ولا فرصة ده والله يستطيع كفايدة فرصة كفايدة قف كنا هتوق وسط هذه تشار oo qunuud kan uu ku dhaco oo naxariista Ilaahay uu ka qoosto arintaas oo dabcan jahli ku saleysan iyo diin yaraan ku saleysan waa marka uu dal iyo dad iyo diinba kharibe way markuu raa kaasaan dilay oo kaasaan dhacay oo kaasaan kharibeed kale ma tooban la yakana ku sii dar oo kana ku sii iska sii cun oo kana sii wuxe oo kana sii wad uu qoostay qofkii marka aad noocaas oo kala dadka aragto gurmad degdeg ah loo sameeyaa laana uu halaagsamo geeriba ku sugan yahay gurmad degdeg u baahan qofka قال مركا النبي قال وحا ويلي فما خطبكم ارنكين محوي ارن وين باك الله الا سوتانه ايها المرسلون كوين لا سو ديرايو قالوا وحا يرادن ان ارسلنا وحنا لو سو ديراي الى قوم مجرمين قل يدنبيل يا له الى ال الا ال الى قوم مجرمين قل يدنبيل يا له طبعا قوم لوط الا ال لوط لوط قال كي سمو يعني إنا لمنجوهم أجمعين وننبتقلين إنا دمانتو إلا مرأته أوريدي سمويان قدرنا وحن قرشيني إن إياد الهلاغو إنها لمن الغابرين وحي كمتها الباقين في العذاب وعذابك كواري وركي بسا سيقول لي بير مركا خطبي قوحا لنا هذا أهرين كوين إن شاعراك بيوحا ولي يا بني إذا اعترى خطب ولا تكون أحدا مرك أرين وين أبا ويمادو خطبي أرين وين كل كويمادو هكلا تجينا أبيرة إسبير صدى أورورا أيا أولاية نكاح شاعر مرك خطبي قا وأرين كوين وين مرك واحد أولاية كل أرين وين بالله صعطانة أرين كويني حوية مرك ساو حيد أنت أمد بن هلاقينا وارنتي أمد لهلاقي أو ماشى الله قصاريو ومرت أرين وين وين waxay u sheegeen dadkan waxa lagu halaagay inuu yahay dambi ijraam mujrimiin waxa uquubadii iyo dambigii lagu haystay baa wada socda ila qawmin mujrimiin inaan la iswada raacinaynina way sheegeen in luud aalkiisa laga soo reebayo waa intii muuminiinta ilaahay baa nabad gelinaya sidee u dhayn aalka laftiisuna ma nabad galayo waa istithnaa'un ba'dahu istithnaa' ومدن لها لاجي آل لوط بالجا صار هذا آل لوط نوح على جسير حاس كيسي إلى يبقى آل كي كشر تاعي هي أهل كيسة وحنا قدرنا إنها لمن القابرين وحلا قرشي إنه إلى هاي قدرة قوة هرية الباقين في العذاب إساقوا على سمي مركي بدأ بيتنا هالك سوق قرعيا وفهمي
saas uu ku ambabixiyey sidaasaanu waxba ugu ergeynin. Su-aal buu weydiiyey sida qur-aanka meelo kale uu ku xusayo. Hadda luud baa halkaa jooga, luud iyaalkiisa waa nabadgelinaya bay ku joogeen waqtigaasay jawaabtani timid. Gaal ilaahay ugamu ergeyni, ilaahay uu ka daah iyo ha halaagin iyo maxaa loo halaagayaa, baddaa muu gelini, wuxuu yaqaanaa inay abaalmarintaa xaq u leeyahay.